dhawa walaalkay horta soomaalida aniga mid ah kama kan waxaan nit aw orda ma kharna horta mise waa jaamacad tayna tahay jaamacad oo ururke oo waxa oo jaamacada ay ahayd oo isoo xushay gudoomiyaha nit caraale soomaalida nit waxaan u sheegay marka beenguurka ee meelaha ay ku wadaan nit ifiyu saameel xun ka galay inay iska joojiyaan xiriirka shaqo ugu ku leeyahay aysan jirinbo. waa gartay jaamacadda aan ka socdaan waxay tahay ugu orday jaamacadda joogtay maanta ma jirto gabar soomaali intaas heeta dowladeed inay dhex gasho oo inay ismuujiso ordayso maanta ani waxaa u sameeyey bay isku day ayaan sameeyey maanta hadda guul aan keeni lahaa madaxa isaar lahaydan soomaa ma aha نعم guul اد يا اد يا horta goorme la dhiireena soomaali iyadaa niyadda dadka ka jabinaysay bidishaal intee taala نصر اد او ما سنتهي dad badan waxay su'aal ka keeneen markii tartanka uu bilowday in kooga hore diyaargarow uusan ka muuqan, labo inaad ka dambeysay waqti badan gabdhaha, haddaba ma xanuun qof dumar ahaana kugu yimid, ma xaaladaa jirtay oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn oo adig ku gaar ahaa oo maanta aad rabtid inaad u jahil bixisid? Dad badan ayaa xataa hadday kuu muujin lahaayeen garab istaag isdhahaya gabadha ma diyaarsanayn. Marka dabcan markii hore aad Muqdisho ka bixisana diyaargarow waa kaa muuqday, isku kalsoonaan badan ay kaa muuqatay sida u hadlaysay. Marka ma xanuun dumar oo kuu qarsanaa jiray oo gadaal kuu dhigay? Maxaa kugu dhegnaa oo ku haystay? ani waa almiitada maalinta ka horeysa jooga anoo dhaawacan ani orday wax loo ordana horta ma wii istaa heshiinba anigoo dhaawacman hadda marka orday xataa intaa golan ku jirno orodka ee socota waan xanuunsaday lugaha muruqay booday sida anoo isdhahayeesan eed kusoo gaarin aa kusii orday hadda ma jiraa qof soomaaliya hadda haddii la geextaa natiijo minii keen lahayd iska daan meel idhigoba marka waa dhaawacnaa tiri dhaawac oo sideeya ma muruqa ku booday mise dhaawac kale oo muruq ay booda anagoo muruq ay booda orday hadda lood naga dambeeya oo ordayeen meeqa gabaraa la bixiyey mataqaanaa gabaraa idna inoo muruq booday ee inay istaagtaa meesha dhan laga bixiyey midna waa waa gartay dhacdo ani halaaseet waxay iga ahayd aad iyo kusoo gaarin laakiin intaa uu meesha imaaninbo waxaa u arkay horta awalan qofka fiidiyo ay iga soo baxday fiidiyo waa صح. walaalo Soomaaliyeed oo jooga wadanka Shiinaha ayaa dabcan u arkayay oo nala wadaagay isla fiidiyooga. waxa ku caddeeyay inay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo oo karti aad muujisay oo meesha tagtay. dadku u arkayaan ahaa inaad meeshaas tagtay naftigeed inay mudnaan tahay. masar haddaana karti muuji lahayn intaaseeto dowladood meesha ka soo qayb gashay macala shacab buuxeen ma soo hor istaageen moogta horta dhiirigelin aan sameeyey aabu ku oday waa wa dhammaystan war dad hore hadda hala soo baaro dad waxaa jiro gadaal gamba kasoo ordaayo kaamirada lala sugaayo waa صح. waa arkay maanta u dambeysay. haa ma jirto marka soomaali guulkeen hadda ii keenaba maanta ana haddaan ii keenla madaxa isaar leedeena maxay adiga ku dareensiisay qof ahaan Soomaali ahaan dhaleeceynta xad-dhaafka ah ee baraha bulshada lagu soo marinayo, shaqsiyaddaada la caynayo? maxay ku dareensiisay Nasrul? dhiirigelin la igu sii muujisay dhiirigelin la igu sii arkaa sababtoo ah arrintaaneet waxay soo bilaabat maalinta Muqdisho kasoo baxeenay ay ugu imaada maalinta Itoobiya taran sadaa ku ceen aa ku fadhiyey ee ugu imaaday waxaa qiirsada mataqaana maadaama soomaalidiba intay ku dhiirigelin lahayn saan ku dhahooyin hadalkood arkaaba hor le u soco maxay ku dhahayeen ma tartanka ka hor aan niyad jab jiray oo ay Soomaalida ku dhaliilayeen? ha inta soomaali ma ilaa meesha wareys lagaaga soo qaaday moqta laboorka dhexdiisa aha hadal la iga soo qaaday anoo Itoobiya jooga hadal waxaa ii imaaday markii qad aan helay oo leelayahay gabadhaaneeta maxay keeni kartaa jahwareer ay igu rakiyeen meelaa 100 mitir aan dhahaa wax taatawo mitir aa kudhahay waayahay Nasra, dad badan waxay rabaan inay wax ka fahmaan backgroundkaaga qof ahaan. Nasra, adigu ilaa iyo imisa ayaad tartankan isku diyaarinaysay? Caalamiyato intee ayaad waday intaadan bixin? adi ilaa muddo waxaa waday bil ma isleedahay tartankan wuu ku filnaa bil diyaar garowgaaga? kuma filnaan waayo bil wax lagu diyaarin kara meesha ma wixii host iska soo galeen waa gartay ana waa wax qorneed waayo waaye horta balabay hal qof aan haysid soo qaadis intaasoo dowladeed waa soo harayeen soomaa maana ma guusha mar walba inay ku garab taagnaato maaha goormay bilowday Nasr ama ku fikirtay inaad ordi karto? goormay kugu dhalatay? yeah.
goorma kugu dhalatay inaad ordi karto ama aad isdhahday waad ka qayb gali kartaa tartan noocan oo kale, jaamacad waa ku mateli kartaa adoo calanka Soomaaliyeed xambaarsan? War anigoo ayro dugsi dhiganayo igu soo barglaamsat, waxaan in calankayga kor aan u qaado, waan u soo qaado. Horta intaaseed waa ku faraxsanahay maadaama intaasoo dowladeed calankayga Soomaaliya aan kor ugu soo qaaday, aadan ugu faraxsanahay. Laakiin ma ahan inig inaan iyo jab iyo waxaaseed igu sameysay. Inta ay dhihi lahaadeen halahan waa soo gaartay, hore u soco. waaye Nasr, arrintaada dooday abuurtay dood weyn abuurtay, xitaa waxay saameyn ku yeelatay oo shaqadii laga hakiyay maamo Soomaaliyeed oo olombikada madax ka ahayd maamo Deeqo. Waxaa jirtay in wasaaraddii olombikaduba ay dhinac u safteen oo ay leeyihiin gabadhan annagu maynan ogeyn qaabkay u baxday. Haddaba dadka Soomaaliyeed sawir guud ka sii, ya ma ehel ahaan iyo qaraabakiil ayaa lagu diray oo adiga aad tartankan uga qayb gashay, mise waxaa ku imaaday qualification iyo xulasho dooqasho jaamacadeed iyo isreereeb aad soo gashay? Bal noo sharax see ku dhacday, yaa ku diray adiga? Horta meeshaaseeti dooqasho iyo isreereeb waan kusoo baxay, ma fahamtay? Maamuduna waxay ku haystaanaaba qalade meesha wax joogo. Horta meel oo waxba mawaanaysid hariifo qofkuga moogtaa, wax kursigaaseeti jagadaaseeti kaa baxsadana mawaanaysid. Maamudu meel ay usoo galaa inay waayeen ee jaaniskaaniitu ku heleen, maamud wax shaqo ay ku ogtahay haba yaraatee ma jirto. Midda koowaad, midtaaseet aan ii sheegaa maamada eedda ha lagu daayo. Waxaaneet waa urur jaamacadeed, jaamacadii ayaan wadatay. ما وقتها هين دكتور شافعي أذن درر لو